بسم الله الرحمن الرحيم. wax ka baranno weydiintana what is a credit union? Credit union ereyga noogu dhow oo aan Soomaali ahaan u qaadan karno waa ayuuto ama hagbad. Haddaba waxaan credit union ku qeexi karnaa waa hay'ad maaliyadeed oo ay leeyihiin sidoo kalena ay maamulaan macaamiisheeda oo milkiilayaasha iyo macaamiisha waa isla dadkii waana hay'ad loogu talagalay in dadka iyaga ay isku gacan qabtaan mana ahan faa'iido doon. Marka dadka macaamiisha iyo milkiilayaasha u ah ayaa lacag isku keena oo qof waliba waxa uu ku leeyahay saami. Lacagtaana waxaa loo isticmaalaa in la amaahiyo xubnaha u baahan deynta. Waxaana lagu amaahiyaa lacagta dulsaar aad u hooseeya. Wixii faa'iido ka soo baxana waxaa loo adeegsadaa in dib loogu celiyo isla milkiilayaasha. Xilliyadii hore waxaa loo ogolaa in ay xubin ka noqdaan credit unionka dadka wadaaga xiriir gooni ah sida inay isku meel ka shaqeeyaan ama isku jinsiyad yihiin ama isku diin yihiin, balse hadda ciddii rabta waa loo ogol yahay inay xubin ka noqdaan oo ay saami ku yeeshaan sidoo kalena ka faa'iidaystaan adeegyada ay bixiso. Badina waxa ay xoogga saartaa in ay bixiso deynta loo yaqaano consumer loan ama deynta loogu talagalay in macaamiisha sare ugu qaadaan heerka noloshooda sida lacagtaas ay amaahsadeen inay ku gataan khasaaradoo kale ama air condition iyo wixii la halmaala. Xog dheeraad ah oo ku saabsan hay'adaha maaliyadda fadlan ka dhegeysa lifaaqa hoose oo aan hadda ka hor kaga soo hadalnay. Mahadsanidin waa inoo mar kale haddii Rabbi idmo.